hay'adda international relief foundation oo marka la soo gaabiyo loo yaqaan IRF waxay isku hooshay inay ciitiiso 170 caruur ah kuwaas oo isugu jira wiilal iyo gabdho kuna nool gudaha magaalada Muqdisho caruurtaasi qaar kood ayaa ku sugan xirooyinka qaxootiga ee weedo halka kuwa kalena ay yihiin caruur agoona oo abiyaalkooda ay dhinteen una dhinteen siyaabooyin kala gadisan caruurtan ayaa aad ugu faraxsan maadaama hay'adda IRF ay soo gaarsiyeen dharka ciidda maadaama ay kolka hore ku fikirayeen halka ay ka heli lahaayeen dharka ciidda ama maalinta farxadda ciidda ay kaga qayb qaadan lahaayeen ma ahan markii ugu horeysay hay'adda IRF ay isku hawsho sida ay u ciidsiin lahayd caruur agoona iyo kuwa ka soo jeeda qoysaska danyarta ah ee ku nool guud ahaan Soomaaliya ku dhawaad muddo 10 sano ayay hay'adani ka howlgashay gayiga Soomaalida ayadoo ay hay'adani qayb ka mid ah gobolada dalka gaarsiiso adeegyo bulsho oo aasaasi ah kuwaas oo isugu jira adeegyo caafimaad iyo in ay wax ku tarto caruurta agoonta fadhiga ugu weyn ee hay'adani waa dalkaasi Ingiriiska ee caasimadda London waxaana ay xafiisyo kale ku kala leedahay Muqdisho, Baydhabo iyo Baraawe. Inta ay jirtay hay'adani waxa ay iskuulo waxbarasho ka hirgelisay degmada Shingaani ee magaalada Muqdisho iyo dugsiyo Qur'aanka lagu barto oo ay ka hirgelisay qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xarun caafimaad oo ay ka hirgelisay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Dayactirka isbitaalka weyn ee magaalada Marka iyo Baraawe ee sanadkii 2015 iyo 2016. Fuad Shabla Cafe, Radio TV Baraawe.